samaynayo. Tababarku askartan waxa uu haray waa wax yar, waa askar soo dulqaadatay, ku soo rafaaday tababarkooda, ku adkaysatay. Intaan meesha kaga muuqata waa askartii diyaarta u ahayd inay difaacaan galmudug. In galmudug ciidankeedu ciidan dhisan ay noqdaan oo hadhow tacaab ay iska imaan tababarka la qaatana tababarka NATO inuu yahay noo sheega oo ayagu ay soo qaateen welina wax ka dhiman yihiin. Marka fursad weyn baynoo ahayd wiilasheenni wax soo bartay oo tababarada casriga soo bartay inay dib ugu soo noqdaan weliba noo faa'iideeyaan. Xeradan ay ku jiraan ama ku bilowdeen unugii iyo ciidamadii ku horreeyey ee galmudug la yeelay waxay noo tahay guul weyn iyo horumar weyn ay galmudug ku tallaabsanaysay lixdii bilood la soo dhaafay, tanuna qaybtii ugu weyneed ay ka tahay. Waxaad muddo dheer difaacayseen galmudug iyo jiritaankeeda iyo gobonnimadeeda iyo sharafteeda, maantana waxaad qayb ka qaadanaysaan horusocodka iyo horumarka ay galmudug samaynayso inay yeelato ciidan qaran. Isliya qabqabliyo dalaal iyo shabaab qana xambaaro ku xasuuqa maatada qalqalgeliya shacabka intay qaar u dhaartaan qarash badan ay ka qaataan qaabkaas muu dhammaado bulshadii baa ka qoofto isqabsaday gacmaha wasiirkeenna fiqi iyo madaxweyne qoorqoor baaqiin u keenay iyo qaab lagu daweeyo qawideenni iyo idinku maleeyay meel qura. salaada waa ka dardaarmayna laba daqiiqa lagu tukanaya afar taragaco toban daqiiqana lakaga baahan yahay annagoo dhan maalinkii waajibkeenina ku gudanayna. Galmudugood ka sifaysaan nabadiidka, galmudugood u diidaan in maanta kadib faragelin iyo lagu sameeyo muxuu ahay arrimaheeda. Galmudugoo maanta dib loo dhigo dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo gobonnimadeeda. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ciidankeena inaan siino ahmiyadda koowaad, ciidankeena in maanta kadib aysan ka sheegan hadduu Alla idmo waxaa naga dhiman iyo waxbaa naga maqan iyo waxbaa naga dib dhacay. Waana u diyaar garoobaynaa.